waxaan leenahay maanta way amarka xamuulayna ka dhacay masiibo gaal ma joogin dad muslimaa ku nool ilaa hadana way ku jiraan xabada ka dhacayda ee ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay dibkan soomaaliya sada haysta ilaahay dhinaca nooga dhameeyo si toosa uga socdo dagaal u dhaxaya ciidamada dawladda iyo sidoo kale koox ka tirsan al shabaab oo weerar ku bilaawday qaraxyo ku soo qaaday gudaha aqalka dawladda hoose ee xamar iyadoo uu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamada ka tirsan dawladda sida ay inoo xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah oo halkan ka agdhowaa markii uu qarax dhacayay laakiin waxaan arkayay dad dhaawaca oo dhinaca gobolka laga soo wado oo dabcan qaraxyadii iyo ay saameeyeen rasaasi la isweydaarsanay walaan u indheegu laba qofooday qabteen rag bay ahayn labaduba shacab ciidamada dowladda ayaa weli la tacaalaya sidii ay u soo afjari lahaayeen kooxdii weerarka ku soo qaaday aqalka dowladda hoose ee xamar iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada qaybahooda kala duwan ay dagaal xooggan ku qaadeen aqalka dowladda hoose ee xamar iyadoo dhinaca kale kooxda al-shabaab ay gudaha rasaas ka ridayaan iyo sidoo kale qaraxyo taasi oo keentay in ciidamada dowladda ay ku sii seeta dheeraato sidii ay ku soo afjari lahaayeen ururka al-shabaab dukaanka meesha ku beegan bo yar saaxiibkii oo cabdifataax la yidhaahdo oo harqaan dharka ragga lagu taro waxaan maqlay xaruntiisa inay burburtay isagiina laakiin uu ka nabad qabo waa la hadlaasa waa fiican u yidhi waxbay gaarin laakiin waxaan maqlay inay burburtay meeshiisa ma tegin laakiin aniga waxaan leenahay annaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan leenahay intii ku dhimatay intii ku dhaawacmay alla u boogadhayo waxaan leenahay meeshaas waxaa ka dhacday musiibo qaran sababtoo ah waxaan leeyahay hadday tahay waxaa dhintay waaba dhinteen hadday tahay meesha ganacsigii hadday tahay hoteeladii hadday tahay dadkii shaqada danta guuda ee danta gaar ahaan haystay intaba maanta meeshaasu waxba ku soo gaaray hadday tahay shaqaalaha dowladda iyo hadday tahayba shacabba waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad aan u cambaaraynayno oo si weyn ummadda islaamka iyo maaragtay intaba aan u cambaarayna wixii ka dhacay gobolka banaadir wixii ka dhacay moolka iyo waddadaas dheertaa isku xirta wixii shacabka soomaaliyeed ku dhacay iyo dowladdaba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed meel kastoo oo ay joogto waxaan rabaa si isku mid ah inay barnaamijkaas ugu xumaato inay maaragtay ay naftaanu maalin bay goodaa laakiin maalin kastaba in qaar baabuur lagu qarxiyo qaar kale iska fiirsadaan inay fakarkooda caddeeyaan kana soo horjeestaan kana dhiidhiyaan ayaa loo baahan yahay qof kastoo muslimana waxaa loo baahan yahay wixii dhibaataa oo nimankaas dhagarqabayaashaah ay la dhex yimaadaan inay si diiran uga soo horjeestaan sababtoo waxaan ii sheegaa qof la dayaa dadka masaakiinta culumaa ku dhimatay waddada iska maraydee masaafireed nin ganacsiyaa ku dhintay sababtaa dowlad keliya kumaysa dhiman dowladdu dalka iyo dadka shacabka ay u shaqaydaa waxaan leenahay maanta wixii amarka xamuulayna ka dhacay musiibo gaala ma joogin dad muslimaha ku nool ilaa haddana waay ku jiraan xabada ka dhacayda ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan leenahay dhibkan soomaaliya sada haysta ilaahay dhinaca nooga dhameeyo waxaan leenahay saraakiisha iyo ciidanka iyo hoosha koolana waxaan leenahay waa inay laba jibaaraan shaqadooda ay hayaan shaqada qaran cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho